assalaamu calaykum buugtii saafartaa ee beyna taariikh walwaaqec buugga koowaad ee dogtor raqbi sarajaani ayaynu ka soo xiganaynaa xogahan aynu soo qaadanayno waxuna leeyahay muminiintii waxa ay arkeen carrabo iyo qalimo ay leeyihiin saxafiyiin iyo siyaasiyiin ama wadaadada madaxda dabadhilifka u ah oo awood weyn u leh inay qarxiyaan xumaha khiyaanada u cudurdaaraan fadeexadana bilaan oo sharfaan aad u bartay oo xariifiinku ah sida ereyada dacaayadda a loo unko ee loo meel mariyo fulinimadii waxa ay ku tilmaameen murti xaqa oo laga aamusana fiiro dheeraan khiyaanada waxay ku tilmaameen garaad badnaan iyo rugcadaanimo jihaadkii waxa ay ka dhigeen seeflaboodnimo xuquuqdaada oo aad difaacatan argagixisanimo soocishiga dhulka lagaa xoogay iyo maxaabiista lagaa haystana waxay ku tilmaameen isbiimeyn salfudeed lagu galay oo aan laga fakerin natiijada ka dhalanaysa waxaad mooddaa qodobada warbaahinta iyo siyaasadda in uu soomaalida si gaara u sheegayo waxa uu leeyahay mar kasta oo ayaamusaan muslimiintu oo xumaha loo geysanayo ka dhiidhiyi waayaan cadowgoodu wuu isqaataa oo duulaan iyo weerarkii hore ka daran oo ka wanqar badanayuu keena taariikhda ayaana qodobkaa sugaysa oo waayihii hore ee falastiin laynaga qaaday waxaynu ku doodaynay inaynu ku kala eekaanno innaga iyo yuhuuddu xadkii qaramada midoobay inaogu kala qaybisay haddana in kale ayay inagaga darsatay oo waxaynu dalbanaynay in xadkii toddobiyo lixdankii laynagu kala qaydo haddana in kale ayay yuhuuddu ku darsatay oo waxaynu ku doodaynay in xuduudkii wadahadalladii labadii kun laynagu kala qaydo haddii maanta ay yuhuuddu dhiseen gidaar innaga iyo iyaga kala xidhayana laga yaaba mustaqbalka dhow inaynu ku doodno in gidaarkaasi xad inoo ahaado waxaad dareemaysaa xaqaaga lagaa xoogay in xoog uun lagu soo dhacsado ee-an dood iyo dalab lagu dhacsan mar kasta oo uu muslimka hankiisu yaraadana hanka cadowgiisu uu korayo oo weynaanayo waxa uu leeyahay dagaaladii mactablayda ee kiristanka kusoo qaadeen falastiin waxa ay soo qaadeen markii ay hubsadeen iyaga oo xoogaystay iyo muslimiintii oo qabiil qabiil iyo gobolgobol isu haysata mar kasta oo ay muslimiintu daciifaana gebigoodaba waa la qabsadaa waxauu leeyahay sida uu ilaahay subxaanah watacaala qur-aanka ku sheegay in nuurka ama xaquu yahay mid keli a dulumaadka iyo mugdiyada xumaha iyo baadilkuna ay yihiin kuwo badan weligiiba caado ayay ahayd dagaalka xaqa iyo baadilka in baadilku uu jaho kasta oo uu xaqa ka jabin karo kaga yimaado oo u midabeeyo walow saaxiibkiina ha iska dhigo eh balse midabka ugu xun ee uu isugu soo midabeeyo baadilku xaqa iyo jidka ugu ba-an ee uu soo maraa waa inuu cadowga muuqaalka guud marka laga eego goobta dagaalka ka baxo oo calanka cad taago oo la arko inuu faraha kala baxay balse uu ka tago wakiilo iyo uu qaabilsanayaal wixii uu doonayaba iyagu iya. u fulinaya badankana wakiilkaasi waxa uu noqdaa hogaamiyeyaasha dalalkaas ee la buunbuuniyo ee laga dhigo haliyeeyada qoomiyadeed ama jaaliyadaha ajaanibka ee cadowgaas kasoo jeeda ama dadka laga tirada badan yahay ee badanka caburinta dareemo gaar ahaan dhanka diinta waxauu leeyahay markii la doonayay khilaafadii islaamka in la kala googooyo waxay dowladaha reer galbeed ee baadilka wadeega ugu soo gabbadeen ilaalinta dadka laga tirada badan yahay ee kristanka ah oo dhan waxaa ordayay faransiis oo le katoligaan ilaalinaya dhanna ruushka oo le ortodhogoska ayaan ilaalinayaa sidaas ayaana dadkaas laga tirada badnaa iyada oo la adeegsanayo loo dumiyey khilaafadii waxauu leeyahay markii iyada oo caalamka islaamka oo dhammi daawanayo sadaam xuseen maalinka ciidaladxada a lagu deldelay iyada oo muslimiintu faraxsan yihiin oo ay iideen hortooda waxay ahayd fariin cad oo ay u dirayeen hogaamiyeyaasha islaamka oo ahayd kii nagu fool adkaada ee nagasio horjeesta sidan ayaannu wankawlxada uga dhigaynaa cid u gargaartan heli maayo oo malaayiintaas muslimiinta abaannu iiddaas laife u daawadsiinaynaa waxauu leeyahay wixii dhacayba way dhaceen waxa hadda dhacayana waad aragtaan ee qofka ay ka go-an tahay inuu dulmigan dhacaya wax ka qabto oo ummadda ka kor qaadaa waa in aanu keliya in uu ddulmiga naco oo niyadda kadiida ku kaaftoomin ee uu noqdaa qof firfircoon oo si quman u fakaraya oo wanaagga isaga oo u maraya wax hagaajinaya murtiguudna waxay ahayd haddii aad doonayso inaad xumaan baabi'iso ilaa aad bedelkeedii keento gacan ha u qaadin xumaantaas waxaana uu leeyahay haddii aad doonayso isbeddel noqo sameeyaha isbeddelka keenaya oo ha noqon lagu sameeyaha isbedelka loo keenayo waxa uu soo qaadanayaa jabkii ay soomaalidu xamar ugu geysteen maraykanka waxaana uu leeyahay waxaa soo galay maraykanka oo hagoogan cimaamad ah qaramada midoobay balse shacabka soomaaliyeed ayaa afka ciidda u daray oo isaga oo firdhada ayuu ka soo cararay waxa uu sidoo kale leeyahay marka uu ka hadlayay qadiyaddaas soomaalida cidda ugu mudan ee ka faa'iiday burburka soomaaliyeed waxay ahayd itoobiya waxa ay ka takhallustay <muchos> ciidankii qalabaysnaa ee habaysnaa ee ay ka baqaysay ee wadnaha farta ku haysay jiidda soomaali galbeed inuu ka faramaroojiyo balse dagaalada soomaaliya ka dhacayay oo dhan cidda ugu mudan ee ku khasaartay waa shacabka soomaaliyeed waxauu leeyahay waxaa la yaaba markii ay soomaalidu sidaasoo burburtay in dowladaha carabta khaliijku aanay wax gacana siinin ganacsigii soomaaliya uga soo dhoofayeyna ay iska joojiyeen qaarkoodna ayba cunaqabatayn saareen wixii soomaaliya ka iman jiray heer ay dowladdii soomaaliyeed ku khasaartay boqol iyo toddobaatan milyan oo dollar oo haddii markaas la heli lahaa ay suure ahaan lahayd in shacabka soomaaliyeed heerkii uu gaadhay heer ka roonuu joogi lahaa waxa uu sidoo kale leeyahay markii uu gumaysugu muddo dheer dalka haystay ee gumaysanayay markii dambena dowladdii karitariska ahayd ee siyaad barre ay qabsatay markii dambena uu burburay ee dumay dalkii waxaa hadhkaha goostay <muchos> jahliga qka mid shacabka soomaaliyeed waxay noqdeen jaahiliin kooda aqoon dibadda ka doontaana badanka masoo laabto waxauu leeyahay dor raaqbisarjaani isagoo aragtidiisa ku cabbiraya shacabka soomaaliyeed waxay dhammaantoodba dhibaatooyinka haysta kuwooda u muuqda iyo kuwooda aanu muuqanba ka bixi doonaan marka uu qof waliba dantiisa gaarkaa ka horumariyay danta guud mar labaadna dal soomaaliyeed oo awoodii ay shalay lahaayeen oo dantiisa meel looga soo wada jeedo oo mida la helo waxauu leeyahay markaay kristankii iyo reer yurub arkeen inaanay muslimiinta diintooda kaga saari karin awood ee mar kasta oo ay xoogula tagaan ay jihaadayaan muslimiintu oo dhiiranaan ka qaadayaan oo nafta hurayaan kadibna ay gaaradu fashilmayaan waxa ay garwaaqsadeen muslim in aanay awood waxba kaga qaadayn ee ay dhan kale uga soo wareegaan oo diintiisa ka fogeeyaan waxaana ay mareen waddo kasta oo ay muslimiinta kitaabkooda iyo diintooda kaga fogeynayaan hadda marka aynu leenahay waddo kasta inta niyaddaada ku soo dhacaysa waxaa ka badan inta aadan xasuusnayn hadda ama dhaadanayn ee dagaalku kaaga socdo waxna ay baadaryadii waaweynaa ee dinfidayayaasha ama mashiinariska ama mustashraqiinta ahaa ku baaqeen ka fogeynta muslimiinta diintooda laga fogeynayaa inaanay muhim u ahayn inay muslimiintaas soo geliyaan diinta kiristanka ee muhiimadu ay tahay uun inay ka shaki geliyaan diintooda oo iimaankooda gilgilaan oo nabi maxamed tuhun u geliyaan oo ay xadiisyadiisa iyo ayadaha qur-aanka uu la yimi rumayntooda midmadow ka geliyaan oo shubahaad uun lagu furo yacni muhiimaha muslimiinta inaynu kristan ka dhigno ee waxa muhima inaynu islaamnimada uun daba marinno sidaas ayay yidhaahdeen waxauu leeyahay markii ay fushay masraxiyaddii ay diyaariyeen basaasyada ingiriiskaahi ee ahayd duminta khilaafadii islaamka ee cusmaaniyadda ee ay duntay waxa ay buunbuuniyeen oo haliyey qaran oo islaamka iyo cusmaaniyaddaba badbaadiyey ka dhigeen yuhuudigii xaqdiga uurka ugu hayay islaamka ee mustafa kamaalata turk waxaana ay ku taageereen inuu griiga dagaalkusheeg ay ku soo shaac saarayeen la galo waxaana uu muslimiintii turkida ahayd ku guulay jihaad iyo inay diinta iyo dalka la difaaco isagoo ku awrkacsanaya markii uu dadka qalbiyadooda hantayna dee wuxuuu turkiga ka geystay iyo sidii uu diinta ugala dagaalamay qof kasta oo muslima oo waxgarad ahi u garanayaa kanaalkeennana dhowr jeer ayaynu arrinkiisa kaga hadalay waxauu buuga dabayaaqadiisa kusoo qaadanayaa badanaa fircoonnadu oo badanaa dharka ay hadba ku labisan yihiin ay inoosoo gashanayaan mar waxay inoosoo xidhanayaan dhar kuwo sana macaabud ah marna dhar macatablay iyo duulaanadooda marna dhar tataar marna dhar gumaystayaal reer yurub marna dhar kuwo muslimiin sheeganaya oo innaga inaga mid ah oo iyaga u wakiilo ah dusha midabka soomaalibaad dugulka mooddaa misna laguma diirsade qalbigu waa dirkii karal buuggu xogaha taariikhiga ah ee uu xambaarsan yahay kuwan waa qodobo yaryar oo aan ka soo dheegay laakiin farii kama qodna waana qaybtii koowaad ee weli saddexda qaybood ee kale ayaa ay hadhsan oo aanan akhriyin inshaalla iyagana markaan akhriyo xogaha muhimka ayay xambaarsan yihiin waaninala wadaagi waxna buugaas qoray dogtor raaqibi sarijaani waana buug ka kooban afar qaybood مقعي وبين بين التاريخ والواقع والسلام عليكم